madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal lagu xalinayo wax kasta oo la kala tirsanayo. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu xalay ka jeedinayay munaasabad lagu sabootinayay wufuuddii ka qayb gashay caleema masaarkiisa, waxaana uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu diyaar u yahay in wadahadal lagu xaliyo. Waxaana uu yidhi, madax badan baa caawa halkan fadhida, gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo wax badan baa laga hadlaya. Sometimes waa la suura qabiilaynaya, dareen kalaa la bixinaya. Maanta xamar qabiil kama jiro, dagaal qabiilo kama jiro. Waan garanaynaa xamar dhibaatadii soo martay 1991-dii 4 bilood ee ka daraa Caydiid iyo Cali Maali. Sidaa daraaddeed xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kale, madaxda kale, kulligood waxaan leenahay waraan ka wada shaqayno waddankan xal sidaan uga gaari karno. Aan ka wada shaqayno inaynaan xusuusanin wixii dhibee banaanaha iyo wanaagga inoo muuqda iyo xulumka aan ku riyoonayno aan gaadhno. Aan ka kaaftoonno gacan bini'aadamnimo. Maanta waxaa laga hadlayaa 14 Oktoobar oo 600 iyo intaasoo qof ay ku dhimatay. Ilaahay baan idin ku dhaaniyay wiilal yaryar baa intaasoo dhibaato aad geystay. Inaan intaan istaagno maalin walba foorarsanno oo Ilaaha loo duceeyo oo kan hala sameeyo oo aynan waxba ka qabanayno oo aan rabno Amisom inayna waardiyeyso oo aynan waxba dhisanayno oo aynan iska celinayn maalinba macalaa albaan ku jirayno iyo hala aamuso iyo sidaan hala yeelo. Dadkan yuu sugaya ayaa mas-uulka. Inta aan wada qaraabanaynan xoolo wada raadsanaynan si kale loo wareegayo waxay ila tahay inaan ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna inaan cadowgana ka horayno. Sharaftii aan shalay lahayn aan soo celino. Haddii kale inaan istuhuno iyo inaan meelo isku riixdeeno intuba meesha imanaysaa wax saxana ma noqonayso. Dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajiba. Waxaan waa wax bulshadu ay ku heshiisay. Haddaan isaga la ilaalinin oo isaga una ina kala hogaaminin oo isaga aynaan ku dhaqmin daasina uma kala adkaanayno. Nina nin kama adkaanayo, kaasaan ku kala adagno. Isaga aan ku kala dambayno, isaga aan isku baqalo. Waxaan diyaar u nahay xaqa aniga uu siinayo dastuurku inaan qaato, xaqa dowladda federaalka ay leedahay inaan siiyo. Dowlad goboleedyada nin wax sheeganaya, nin maanta jooga ku kaloo la geeyay, nin waliba maanta calaacalkiisa uu qabaa. Xuquuqdii uu lahaana ma helo. Maanta dhaqaale badan baa waddanka soo gala, deeqaa la bixiyaa, waan soo dhaweynaynaa deyn in la cafiyo wax walba in la sameeyo. Laakiin dee xaggee gaadhaa ma hayno. Maasha idnaa maalikaali waalay wax ka baxaa tabar looma haya laga hadlayo. Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayo keenayo ka shaqaynaya diyaar baan inaan garab istaagno. Gabadh baa galmudug ka hadlaysay, ree galmudug iyaga isa saxi kara. Khaladka galmudug ka jira anuu uma taagin cid kale uma tiirinayo. Ree galmudug haysa saxeeniyo. Xaqa dastuurka uu siinayana ha qaateen. Dowladda dhexe waxay leedahay in ha u daayeen oo waxa dhexdooda ku jira ha xaliyeen oo wanaagga ka wada shaqeeyeen. Waxay ila tahay aan middaas ka shaqayn. Haddaan Jubbaland nahay siduu fartaha ka hadlayay shalayna dib u heshiisiin baan ahayn, waxaan diyaar u nahay ta gudaha iyaga iyo ta dibadda iyo midda dowladda federaalka iyo qof kasta oo wax naga sheeganaya si kastoo uga garbixi kara inaan diyaar baan inaan qabsoono. Say doontaa u adkaato, waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka shaqayno qabsoono. Laakiin waxa aan ku kala bixi karaa ha noqoto sharci inuu hoggaamiyo. Maamulka Jubbaland ayaa weli wajahaya culaysyo uga imanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dhowaan xukuumaddu ay sheegtay in aanay aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay in aanay aqoonsanayn dib u doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaan weli ka hadal baaqyadan istaba joogga ah ee ka imanaya madaxweynaha Jubbaland.